taliska qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaac ka qaaday in ay si laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah al shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud. Taliyaha qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka General Hassan Jaamici ayaa sheegay in al shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay ka maamulaan gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in deegaano badan laga xoreeyay sidoo kale ciidamadu ay ku sii siqayaan deegaano hor leh oo iminka ay ka arimiyaan dagaalyahanada ururka al shabaab. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in gobolka Galgaduud dhawaan ay ka bilaaban doonaan wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo kal hore uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bilaah alxamdulillah waxna way noo suurta galeen oo way noo qabsoomeen waxna way noo dhimay yihiin oo aan doonayno inaan phase 2 ga aan ku xalino oo aan inta ka harta khawaarijta deegaanka ay kaga sugan yihiin galmudug aan doonayno haddii Ilaahay ma inaan uga saarno waxaan rajaynayaa marka waa u jeedaan anaga kulli dadaalka waa naga muuqda waxa aan qaban karno oo ciidanka aan maareeyo ku soo kordhin karno iyo wixii maareeyay aan sameyn karno intaba waa dadaalina dadaalkan waa socda wixii dhimana waxa rajaynaynaa dadaliskeena xoog insha Allah in maareeyo oo dhameystiro si aan shaqada aan u qabano waxaan rajaynaynaa haddu Ilaahay idmo in aan khawaarijta ka guuleysan doono deegaanada yarka oo ay ku hareerna aan ka qaadi doono haddu Ilaahay idmo oo aan ka qaadnay cadawga gacantisa ka bixinay oo ay ahayd maxkamadii looga talin jiray raagaan oo dhan iyo meeshiisa kowaadka iyo wax walba iyo dhaqaalaha ay ku arursan jireen alxamdulillaahi rabbil caalamiin labadii goorba nimankaas aad aragteen oo khawaarij ah oo ummada dhibaato u geystay labadii goorba way guul dareysteen umana suurtagalinay meesha sabsada oo ay la wareegaan maaragtay wax haba yaraatay ma aysan labadii goorba waxaan leeyahay way jabeen waan la wada ogyahay mana aysan ku guuleysan. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolada maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan hawlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanadaasi. Waxaana xusid mudan in deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ciidanka xoogga dalka ay kula wareegeen dagaal ay la galeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4 gees. Ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1-4 gees.